aan ku bilownay wararkii u dambeeyeee naga soo gaadhaya dalka etoobiya oo waayihii u dambeeyeyba ay ka jireen khalalaaso <laughs> la xidhiidha banaanbaxyo iyo rabshada oo soo bilowday kadib markii fanaan cana lagu dilay dalkaasi ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed oo waayihii u dambeeyeyba raadinayay qorshaa lagu xallin karo khalalaasaha dalkaasi ka aloosan ayaa la sheegaya in ilaa iyo hadda aysan samaynin dowladda uu hogaamiyo wax xal a oo lagu joojiyo banaanbaxyada iyo rabshadaha xooganee dalkaasi ka aloosan ན་ wararkii u dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed oo si dhuumaalaysiga maalinimadii shalayta ku aaday dalka eritariya halkaasi oo uu kula soo kulmay madaxweynaha dalka eriteria siyaasi afawarqi inuu kala hadlay arrimo dhowra oo ay ugu horeeyaan wixii tali iyo tusaale ama xal ah ee eriteriya ay ka caawin karto banaanbaxyada iyo rabshadaha xooggan ee ka aloosan dalkaasi etoobiya raiisul wasaaraha etoobiya oo la kulmay dhiggiisa dalka إرتلية السياسية فورتية أي وحال الشيء جاي السياسي فورتي أو كسوج إذا استغلت في سوق ميادة تكريجا إنه كله الله جاي الله حليلة إن قميادة تكريجا إكتر سنين توبية إنه واحد حد, حد أما واحد لو هذا هذا أو كسمين كرد حدودا هذا تاسي الله بدين أيه إن مدحونا هي إرتلية السياسية فورتي إنه سنرمي هذه واحد كقبن كرنا مدام أو قال حن الله يسقى أبتيه سنة كهر نحمر يا دولة

siiskii dhulka eriterea ay ethoobiya ka haysato uu ku saxiixay uusan fulinin taasi oo shakigeeda iskale sida ay sheegtay eriteriya arrimahaasi ayaa kamid a sida la sheegay waxyaabaha abiya axmed uu iska soo xallin hayay ee uu aaday dalkaasi eriteriya ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed ayaa waxaa la sheegayaa in habeenimadii xalayta uo kusoo laabtay magaalada adisababa iyada oo rabshada xalayta ay ka jireen magaalada ilaa iyo maanta waxaana lagu burburiyey rabshadihii xalay iyo maanta ka jiray magaalada adisababa meela ay kamid tahay jaamacada lagu magacaabo riftivallia

axmaaradu waa qoomiyada keliya ee ilaa iyo hadda iyadu doonaysaa in etoobiya sidaas la isugu sii hayo islamarkaasina hogaanka iyada loo dhibo halka qoomiyadaha kale ee dalka etoobiya dhammaantooda ay jecel yihiin ama ay u dagaalamahayaan sidii etoobiya ay uga go-i lahaayeen ee ay u noqon lahaayeen dalka madax bannaan etoobiya inteeda kale

markaasina ay dhulka la simeen isaga oo ugu hanjabay qoomiyadda shucuubta koonfureed oo xilligaasi uu la hadlayay mar ay ka codsadeen in kilal loo aqoonsado ayaa waxa uu yidhi kilal in la idin aqoonsado waxaan horgeynayaa baarlamaanka halkaas ayaana la idinka codaynaya balse inta ka horaysa haddii la idin ogolaado iyo haddii aan la idin oggolaan iyo inta ka horaysaba wax banaanbaxa iyo wax rabshada a ma samayn kartaan haddaad isku daydaan inaad rabshada iyo banaanbaxyo samaysaan waxaadku

aysan ka adkaan karin soomaaliya ebalse wixii xal loo arko lagu wada joogo ayna xilligan la joogana soomaalidu ethoobiyanimo isu aqoonsanayn soddonkii sanne ee lasoo dhaafay ethobiya waa run annaga ayaa fadhiga u diidnay haddana diyaar ayaanu u nahay haddii aan isfahmi weyno inaan fadhiga u diidno welibana aan ka go-no ayay ku doodayaan qoomiyadda soomaalida mana u dulqaadanayno in annaga tusaale xunna iyo iniina laga xoog badan yahayna loosoo qaato ayay sheegeen hadalkaas ayay sheegeen إن مرنبا أن لغا هرين رزل وزارة أبي أحمد إن أكتب قيب صدا أو تصالح نيا هذا الحون وصوقة تقوم يدى سومالي دا أو مركي هربا حقوق دا إتوبية كلية هنا سيدا إتهاي وغاه لين سيدو كلا وراركي ودن بي إتوبية أي وحي شيئيان دا أو رمضا ايدا دا اللي يرادا قيرو أو أي ودن بي دور كو جيري أي لو وريغن مغالو ينبادن إياق أو أرور أو رمضا أو هرين معارضو أو بيسان isla markaasina si wada jira ay weerara u fulinayaan awoodda ugu badanee ethoobiya waxa ay isugu geysay gobollada oramada iyada oo oramadu dhammaan ay ka safan tahay dowladda etoobiya islamarkaasina ay doonayaan in dowladda dhexe iyo cidda u shaqeysa ay ka suuliyaan gobolladooda caalamka oo dhan ayaa waxaa ka socda bannaanbaxyo qoomiyada oromadu ay dhigayso iyada oo kasoo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo abi axmed sidoo kalena dalbanaya in loo sii daayo dad siyaasiyiina oo ka xidxidhan qoomiyada oramada oouu ugu horeeyo abi axmed wadamada maraykanka ingiriiska jarmalka iyo wadamo kale oo ku yaala yurub ayaa maalintii shan iyo labaatanaad waxaa ka socda banaanbaxyo iyada oo magaalada london ee cariga ingiriiska lagu gubay ama lagu burburiyay taalla uta magaalada london ee carriga ingiriiska oo u lahaa xaylad salaase oo kasoo jeeda qoomiyadda axmaarada taasi oo ay burburiyeen banaanbaxyaasha qoomiyadda oromada ee dalkaasi ka wada banaanbaxyada xoogan sidoo kale magaalada london ayaa waxaa la sheegayaa in safaarada ethoobiya ay kulahayd banaanbaxyadu ay weerareen kadibna iyagu ay qabsadeen documentiyada iyo wixi yaaleyna in ay la wareegeen qoomiyadda oromada ayaa waxa sheegayaan in go-aankoodu u yahay inay burburiyaan xukuumada uga i abiyi axmed hadii sida ugu dhaksiyaha badan waxyaabaha ay rabaanna uusan ugu yeelin sidoo kale siyaasiyiin tiro badan oo ugu horreeya jowhar maxamed iyo baqala gabra oo kasoo jeeda qoomiyada oromada ayaa waxay ku xidhan yihiin magaalada adis abaaba ee caasimada dalka etobiya iyada oo banaanbaxayaashu ay codsanayaan in dadkaasi loosii daayo haddii kalena aysan marna joojinayn rabshadaha iyo banaanbaxyada ey dalkaasi ka wadan jowhar maxamed ayaa intii uu xidhnaa waxaa la keenay saddex jeer maxkamadda iyada oo mar walba dib loo celinayo isla markaasina maalintii u dambeysay ee maxkamadda la keenay laguso ogey dambiya la yaableh oo horay aan loo ogeyn loona badinayo ama ay sheegayso oromadu inay tahay wax la dul saarayo dembiyada qaar ayaa waxaa la sheegayaa in ay halis yihiin oo haddii ay run noqdaan xaaladda jowhar maxamed ay khatar noqonayso balse qoomiyadda oromadu waxa ay ku doodeysaa waxaa si oo dhan inay yihiin wax isaga loo samaynayo lana doonayo in isaga dhiigisa iyo qoomiyadda oramada dhiigoda lagu bannaysto abiya axmed ayaa horay waxa uu ugu dhaartay in dadka bannaanbaxyada wada marnaba sida aysan rabaanna ayna u suurta gelaynin ayna la gelayaan dagaal holmana oo ay uga hortegayaan rabshada hooda haddana wararkasoomaaliya aan ku bilownay wararkii u dambeeyey ee naga soo gaarhaya magaalada dhusamareeb ee caasimada maamul goboleedka soomaaliyeed ee galmuduga ayaa waxa ay sheegayaan in ay kulmeed madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo sidookaewararkuwaaay sheegayaansidoo kale wararku waxay sheegayaan in la isku fahmilayahay arin ku saabsan dhinaca ciidamada koofiyeed guduudda ee ilaalada madaxtooyada sidoo kalena gaadhaya laba boqol kuwaasi oo la socday madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo waliba sidoo kale maamulgoboleed buntland oo iyagu maanta ku dhawaaqay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo codaa حدنا أنكور رينا كل حساس يا إيوه وحل شيء يا إن مدح وينها محمد عبد الله يفرج يا مدح الجبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أي شيء كل جارة الله خاصة كاسي أو أي جو وضعه لنا أرمك لدونا محمد عبد الله يفرج يا مدح الجبلان أحمد مدوبي أي مركي وجور رئيس كل شيء مجال دعو سمر رياب تن أي مركي أي غرحة سياسة ذي الدولة دحيح الجبلان ودحيح كل كان oo ka dhacay xarunta madaxtooyada galmudug ee magaalada dhuusanmareeb oo uu degan yahay madaxweyne farmaajo ayaa yimid kadib markii dadaal la socday tan iyo xalay oo la doonayay in la isugu keeno labada dhinaa lagu guuleystay in madaxweyne farmaajo iyo axmed madoobe ay kulan gaara isku hor fadhiistaan sida aanu xogtani ku helnay kulankani ayaa waxaa kasoo shaqeeyay ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali khayre iyo madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari ee qorqor iyo weliba sidoo kale madaxweyneha hirshabeelle waari oo dadaal xoggan isaguna u galay sidii labada dhinaa ay isku arki lahaayeen ka hor inta aan u furmin shirka guud ee ay yeelanayaan madaxda dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka qoraal kooban oo jubbaland ay kasoo saartay kulanka ayaa waxaa lagu yidhi madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islam ayaa aqalka madaxtooyada galmudug kula kulmaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo kulankani ayaa waxa uu ku koobnaa salaan iyo is-arag gogol xaadhu a wadahadalada qorsheysan ee lagu xallinayo khilaafka muddada soo jiitamayay ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka jubbaland waxa ay ahayd markii ugu horreysay oo ay labadani mas-uulsi foolka foola ay isku hor fadhiistaan tan iyo markii dowladda dhexe ay waxba jiraan ku tilmaantay doorashadii uu axmed madoobe kusoo baxay ka dhacday magaalada kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka u ah maamul goboleedka jubbaland sidoo kale warar gaaro oo aan helayn ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweyne farmaajo iyo axmed medobe aysan ku kala fogeyn arrimaha iyaga oo kulankooda koowaad uga wada hadlay arrimo muhiima oo taaban haya dalka iyo dadka sida ay sheegeen xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka galmudug waxa ay madaxweyne farmaajo iyo axmed medoobe ay ka wada hadleen doorashada dalka oo ah midda uga culusi halkaasi loo joogo axmed madoobe oo ka mid ahaa maamul goboleedyada go'aamiyey in ay dalka ka dhacdo doorasho dadban ayaa madaxweynaha oo ay wada hadleen iyada oo madaxweynuhu uu kaga fikir duwan yahay arintaasi uuna u diyaarsan yahay in ay dalka kaqabsoonto doorasho qof yo coda ayuu madaxweynuhu isku dayayay in uu ku kasbado inta aan shirka laysugu imanin madaxda maamul goboleedyada in ay dalka ka qabsoonto doorasho qof yo coda iyaguna taas ay ogolaadaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka soomaaliya xaliime ismaaciil ibraahim xaliime yarey oo ku sugan magaalada dhuusamareb aanana ahayn dadka maamul goboleedyadu ay shirka ku martiqaadeen ayaa waxaa la sheegayaa inay shirka ka hadli doonto islamarkaasina ay iyadu ka cadaynayso inay qaban karaan doorasho qof iyo coda oo wakhtigeedii ku dhacda ama wakhti yar ku darsan karta taasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay aad uga soo shaqeeyeen axmed madoobe iyo madaxweyne farmaajo ayaa la sheegaya inay ilaa iyo hadda ku kala aragti duwan yihiin doorashada la rabo in ay dalka ka qabsoonto laakiin waxaa la sheegayaa qodobo aan soo bixin oo ay ka wada hadleen xalay kuwaasi oo intooda badan ay isku fahmeen waxyaabaa la fiilayo in dhusamareb laga diiwaangeliyo waxaa ka mid ah in la xalliyo khilaafka udhexeeya dowladda dhexe iyo axmed madoobe taasi oo ah qayb kamid ah caqabadaha ku horgudban furitaanka shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee la raba inuu ka qabsoo magaalada dhusamareeb sidoo kale waxaa jira arimo iyadana la isku marilaya taasi oo la xidhiida dhinaca ciidamada magaalada dhusamareeb waxaa soo gaaray ciidamo tiradooda lagu sheegay laba boqol oo askari oo a kofiyad gudud kuwaasi oo ahaa ciidamada ilaalada madaxtooyada oo la socday madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegay in madaxda uu hogaaminayo madaxweyne farmaajo ay doonayaan in iyagu ay ilaaliyaan goobta uu shirku ka dhacayo waxaana ka biyadiiday oo arrintaasi si adag uga hor yimid madaxweyneyaasha buntland iyo jubbaland kuwaasi oo ku doday in goobta uu shirku ka dhacayo ilaaladooda loo daayo ciidamada galmudug ee horay u ilaalinaya shirkay maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada dhusamareb wararka aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in arintaasi aan la xalinin oo madaxda dowladdu ay doonayaan in amniga goobta uu shirku ka dhacayo ay ilaaliyaan ciidamada madaxtooyada ee la socday madaxweyne farmaajo looguna talagalay ilaaladiisa

qaad sameeyaan haddii ay suurto gasho iyada oo laga cabsi qabo in ay qaqabtaan qaar kamida madaxda maamul goboleedyada taasi oo arrin aan la xaqiijin karin balse dadka qaar ay soo hadal qaadayaan sababta ay iyaguna u diidan yihiin in ciidamada madaxtooyadu ay goobta shirka ilaaliyaan ayaa muujinaysa inay tahay cabsi ay ka qabaan ciidamada madaxtooyada waxaa keliya ee ay uga cabsi qadi karaanna ay tahay inay kaqabtaan inkasta oo hada soomaaliya ay ku jirto xilli kala guura oo doorashadii dalku ay qarkaa lama filayo inay madax maamul goboleed laqaqabto balse haddana cabsideeda ayay muujinayaan labada maamul goboleed ee puntland iyo jubbaland arrintaasi ayaa xalkeeda loo fadhiyaa waxaana la rajaynayaa in saacadaha soo socda go-aan laga qaadan doono danka kale buntland ayaa waxay ku dhawaaqeen in dalka soomaaliya ay ka qabsoomayso sanadka labada kun iyo labaatanka doorasho qof iyo coda madaxweynaha maamulka puntland ayaa si cad waxa uu u sheegay in deegaanada puntland uu ka qabanayo doorasho qof iyo coda xilli uu shalay khudbadka jeedinayay furitaanka shirweynaha urur siyaasadeedka xukuumadiisa ee loo yaqaana ka aha puntland ayaa waxa ay hirgelisay hanaanka xisbiyada badan oo uu madaxweyne deni u sheegay inay hiigsi u ahayd maamulkiisa taasi oobuntl amsa tan iyoaasaaskeedi siduu sheegay deni ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu qabanayo doorasho qof iyo coda taasi oo ka dhigan in dib loogu celinayo gacanta dadweynaha awooda ay ku dooran karaan madaxdada sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxa uu si weyn uga mahad celiyay maamuladii talada kaga horreeyay iyo guddiga doorashada oo uu sheegay in ay iyaga laftigooda qayb weyne ay kasoo qaateen sidii loo hirgelin lahaa hanaanka doorasho oo uu sheegay inuu ka hirgelinayo puntland kaasi oo ah qof iyo cod duruufihii hore ee ay soo martay ayaan saamixina inay fursadani oo kale ay helaan taasi oo lagu hirgelinayo doorasho qof iyo coda waxaana shacabka puntland uga mahadcelinaynaa doorashadooda dhabta ee ay ku rabaan ini dib loogu celiyo wada doorasho shacabka gacantiisa ayuu sheegay n madaxweyne deni oo xisbiga uu furtay hortiisa ka hadlayay